habeen wanaagsan daawadaya la ku soo dhawaada barnaamijka wararka caawa qodobada aan idin kugu haynaa waxa kamida isku horimaad culus oo xaafada Tel Hawa ee Mareykanka Qasa ku dhaxmaraya ciidamada Israa'iil iyo xogageyska caabita ee Falastiiniyiinta kuwaasi oo soo saaray warbixin kala duwan oo ku saabsan hawlgallada ka dhanka ah militaryga Israa'iil ee duulaanka ah Israa'iil waxay maanta mar kale sii waday duqeymo iyadoo ilaa iyo caawana lagu soo horamayo in dad badan ay ku geeriyoodeen duqeymahan aan kala joogsiga lahayn. Tirada dhaawaca iyo dhimashada Falastiiniyiinta ayaa korortay Israa'iilna waxay qiratay askar horumar oo qasaare uu kasoo gaaray dagaalada ka socda Mareykanka Gaza. Ruushkuna waxa uu si cad u sheegay in ay tahay wax aan dhici karin qorshaha Israa'iil ay ku sheegayso inay ka takhalusayso ururka Hamas. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan hanjabaadda isku jeedinayaan Israa'iil iyo Hezbollah. Militariga Israa'iil ayaa hub iyo gaadiidka dagaalka oo dabaabaadku ay ka mid yihiin waxay ku sii daabulayaan xadka waqooyiga ee Koonfurta Lubnaan ay la wadaagaan, iyadoo la sheegayo in laga cabsi qabo dagaal baahsan. Qodobadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan iyo weliba wixii war ah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idin kugu haynaa barnaamijka wararka caawa. soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Haajiga arooska iyo xaflad guurdhigaayo warkaygan xaqiiqda xuraamiyo dhuux xujana yuusan kugu noqon gabar xuraal cayn weeg xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqallada jiifka, fadhiyada, iyo qalab kasta oo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga, iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektaroonigga ah. Waxaan ay ku taalaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgeyska Chuba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Maxamed Maxamuud Cadde wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn. dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 296-aad. Israa'iilna waxay wadaa weerarka ka dhanka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Mareykanka Gaza ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay 3 suuq sameeyeen oo ay ku dileen 66 qof, 241 kalena ay ku dhaawaceen. Isbitaalada ayaa 24 saac ay la soo dhaafay dadkaasi la geeyay. Tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta laga dilay waxay ku dhowdahay 49,500, halka dadka dhaawacana ay ku dhowdahay 91,000 ilaa wixii ka dambeeyay Oktoobar 7-deedii. Ilaha caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegayaan meydka 27 qof in loo wareejiyey isbitaalka Nasser ee ku yaala Khan Yunis ilaa iyo saaka aroornimadii, maadaama Israa'iil ay duqeyn xoog la ku wado deegaano badan. Telefishinka Al-Aqsa oo ay leeyihiin ururka Hamas ayaa sheegay in dagaal faraha la isaga gubtay uu ku dhexmarayo kooxaha iska caabinta wadaa Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee isku dayay inay soo galaan Tal Al-Hawa, deegaanka la yiraahdo ee koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Kitaab Al-Qasam ayaa waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidan Israa'iiliyiina oo waxay la dhaceen bambooyin hore dhulka ugu duugnaa ayay ku qarxiyeen, qaarna way jireen qaarna way dhaawaceen, ayagoo isku dayaya inay soo galaan deegaanka Tal Al-Hawa ee koonfurta magaalada Gaza. Kataab Al-Qasam ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa inay bartilmaameedsadeen baabuurka qafilan ee nimir loo yaqaano oo askarta qaada, waxayna la eegteen gantaalka loo yaqaano 105 Al-Yasiin, asagana wuxuu marayay Tal Al-Hawa deegaanka la yiraahdo ee koonfurta magaalada Gaza. Intaa waxaa dheer in duqeyn xoog leh loo geystay ciidamo isku dayayay inay juxur
ديك ديانك اللي يرادوا يبرتمها مرينك غزاء إن يسوق الآن وعن الادعي بنت هذا النوع اللي يغانم وطرده وحسيده وكرلت المامي إن ماشى أؤه حرون تتلسك إذا ماذا إسرائيل إن لو يرري وكده قلبيات كجامعة دا كفرت الصبر حافظ إذا كنت على مقالة غزة وحن الادعي بنت هذا أفكوا وين النوع وطرده اللي يغانم قسام أي سيد وكلا وحاي شيء إن أي برتمة متصدي كوه إنجنير رائع أو لوك سعودي أو كتر سنة أسكرت إسرائيل وحاي إنه كقرحيين مينو دل يداوع أنت بو أوجستين أيقو مري ديجان كا السلام بريج الرفح إسرائيل قدس يا إذا لينك يدو حاي شيء إن أي جنتال كا لحذنك مليمتر أفكي سيهاية موتر كأه إني لدعين قاديد يأسكر إسرائيليين ويسكود ديهي إني كسو دوادان ديغانك اللي راهدو ريم كتالة كوفرتا دار البلح وررك أيضا وحاكم إذا وزيرك ريمها دي بدأ ودن كروشك سارجي لابروف أي شيء هدفك إسرائيل أي شيكتي إني أغطى قلو سيسو وررك حماس إنو يهي مد ما انقطع حديثك الله يقول مد أن مسكح قال حين أصدق أكهر لي وقشو أكوم ريدالك من ليش يكدب مركي وكسو غيب قري شركة كونتاني تضبات ودمدا كوفرت بري إيشيا لسكو يرادا آسيان وزيرو دا ريمها دي بدا اللاوس لغو قبتي أيا الله أفروف وعو شاقي حماس إن أينان إن أنا لقيت غلوسي كرينين تاجرنا كهران عالم إسلامك إسرائيل يا وح الشيء جساني كستور رجل وزاره هذا والشيء جي إنه دجال كله سوء أفجرين إلى حماس لبربريو أين الصورة قال هين رأي جيسا وزير كريم هذي بدأ ودن كروشكا لافروف يا شيء جي إن رأي جي جاي لقبان بويري ودمك كرا صاحب عن هاي إنه الصورة قال هين حول قال كإسرائيل شيعنا يسوى إن حماس بالبرسو حماس أي وادي دانت إن يسيجرتو وحين هاي ستة أود كفلا يتاجروا أكيد لسعالم الإسلام ورك أيضا وحكم إذا حسدة أود حيسة حسب الله إسرائيل وسيكر ليس راديا إسرائيل أو أي ملتري عليه أي واحد وشيء يا إن ملتري يسود يارنيان إن لقي عبو إن لقادو دع ويرر كلنا لبنان خاصة لغو شيء إن لهر دقي ما دخل السياسة ده خيارات كلا صهر دقي أي وح مقطع إن يهين قائد وعروس إسرائيل أي أندرين إن دجال فرن أما دجال وين لقى شعور كحزب الله ساعته وحي ربطة قلية إن أي حنون بدن جرسيسو شعور كحزب الله سلكيشة أرمي أمانك وقابل سن أي حقيقة صنيع إن هو جانك السياسيات وقرشة هني ست أقصى لقي أبو إنه كم المارين كرو كنال كلامي تمنى هذا إسرائيل أي سوء حقنا يا إله شيء جيا إن لقوا قياس يو إن إسرائيل سحوق لإن وجوه أبتو أورك حزب الله فصاحته ما يدون يسني دجال حوق للاقي شو أورك حزب الله ورجيس كلي هذا ما أعرف أي لقى سوء حقتي إله وشيء إن وزير كأمنك قرنك بن جفير وعداد سكساري يقولها وزير هذا إن أي درتر قليان تقال كرنك لبنان وحونا صهر وحونا هرلي جاي وزير هذا لبه هندسة أو أي تاين لما يلمريو حزب الله يا إذا لنك هذا الشيء جيسا إن أي برتمام السودان ونا أديك سدين هو مناسب قا إذا كإسرائيل كسرن ديجانك شطورة وحين الشيئين إن هدف كودي أهلان ننكا هوريا مدحدة وقا هنجري حزبيقا حزبيقا الشوعيقا ودنك لبنان وليد جبلاد أيا ورباهين تعربتا غار كم إذا أشيقي إن أوننا عشر كبرين دونين إننا عشر كبرين دونين تدك كلغن مجدل شامس إسرائيل إسرائيل أيا وحيكوان دعونيسا إن أورك حزب الله أي قنتار كلفتين ديغانك أي كنو ليهين دادك دروسك لو يغانو
مجدل شمس هذا الكاسنا وحوكوشة جبلات إنه يهاي بين أبور ويرك إسرائيل وحويه ولا يهاي مدو حلو جد لو إحنا لو بربريو تتك لبناننا أنا أخرى صعنين حتى وحال سو قارو يرين إسرائيل فهمتو إن أين أود ولا هين أي كبر بريسو روحية دا تتك إسكعب أنت وضع مدل شمس أو ديجان كيكونوا لين تتك دروس كا أو عربة أي واحد وكل جاي إن تتك الدين إن دلشاد إسرائيل غاتان إسرائيل أي هالكاس واحد كودا قريب أو حكم لكن وقت الدين تتك دروس كا سيدا جبلات هذا القول جايو مرك على عالم كوا حكم دا قاميها جمهورية الإسلامية إيران آية الله علي خماني أي سر رسمها مناسبة وأنسيي مدهوينها لدورتي مسعود بسشكيان إنه يهاي مدهوينها عصب حفلة لقسي داي ورباهين تا دالكا أو تلفزيون كوكمي دي هاي آية الله علي خماني وحا سر رسمها وأقوان صدي بسشكيان إن النقدين يمكن يقول أستي وريج اللي بعده دور شد الغبطي جولاي شن تيده حكومة إيران سلاكيش ميلتريجا إيو علماء الدين تا إيو بروفيسورات الجامعة لها إيو هي أذكر الدوين أو دولة كتر سن إيو تتك شهيدين تا والدين تود إيو سفارة لها مجال تهران كوش سكان يا لما أنت تك غيب قالي حفلة اللي على مساري مدحوينها عصب وطنك إيران واقرت وإيهاي محمد وما سنتهي داود ياشنا وينسود وينينا مركلة فلقين تا يورك دق دقاها صدعه أيه إنه قردو وقد بينها لكن قدر حيسينا حرونتا عافمات برايفت ووك إن كيرينيك وحي برشاد الصوماليات وقو بشارينيسا إنو دوان حرونتا كسو بيري دكتر أكان إفه وآخ خبير كسو شقيهي هولها عافماتك مدكبادن صدن صنو دكتر أكان وحاو دياروي هاي إنو دمان بوكاندا كقابلو حرونتا برايفت ووك إن كيرينيك خاصة هدي أي عباشادا دو لحريرتو حرونتا عروشا دي كركا عذرهذا ودنها كدعة عذرهذا كدعة دافشيتك إيا عذرهذا قودبا حرونتا برايفت ووك إن كيرينيك وحا أي كتا لا قلباتك مقالادة لندن وحي فافاهنا وحا أتكالا حريرتاه إيميلكا تلفونا ذا إيا براها بلشادة شاشد دكاغا موضا ما تعيشهاي براشادة قرآنك كريمكا إيا علونتا شريعادة هاب عصريوها أونلاينة أديقو أوتشوغا قريقاقا أما قوبتا ذا شقادة مركز دارو التقوى waxa uu kugu barayaa quraanka hab casri ah oo online ah maadooyinka aad ka baran karto waxa ka mid ah quraanka kariimka hikada luqada carabiga iyo culumta shariicada islaamka isdiiwaangelintu waa ay socotaa fadlan hore u gaar wixii faahfaahina hoos dheer iyo kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda hamoogan dugsiga markasu daru taqwa soo dhawaada marka la daawadayaan wali waxa la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo aad aan imi kaba aad toos inoo daawanaysan hagaag محمد أن قزوة إن أسوأ لابد أن يوركها يورك دق دقة لكن هذا كان كسو يري وريد تشومبلات ضد بضم بواحد قبان إسرائيل إن أي قيل أرى سنس دولا أي كقادو أركا حزب الله وحنا جربت أركي إني مقالة صعبة لجي أو موشنة جديد كل دوان أو سيدا كانت هذا الدفاع عركا دبابات دقالك أو لسيوة ذي قلب ملتري وأعد عرس الله وذلك وقوية arintan waxa la leeyahay sidoo kale waxay qayb ka tahay sida xitaa uu ku eedeenayo madaxweyne Erdogan Netanyahu qori dabli ah oo rabo inuu ka dhaxshido bariga dhexe danta arintan ay kale tahay Israa'il maxay tahay marka diba ay rabto inay weerarto Hezbollah wararkeena hadda waxa ku jirta Israa'il inuu doonayo dagaal ballaaran laakiin ay doonayso in ay xanuujiso ururka Hezbollah oo aanay awood u lahayn warar kale oo waxa jira aanan warbaahinta ayna shaacinayn oo ah إسرائيل مسؤولين تدقار كمدا إن أي شيئين إن أي قرطة لنيان حكومة دا إن أي خارجيان حقيها قودة أورك حزب الله شيخ حسن نصر الله شيخ حسن نصر الله مركي هو يدي سيدوان لموتي أو تحسيد كهدلي أي وحاو شيئي إن دات فربضان أي فريم أصدرين إنو نتلافن كهدلين مددر نتلافن كهدلين مدحة أورك حزب الله مددر أي إسرائيل رادين يزي مدحة كهر يزي حزب الله waxaa gaadmo ku dishay Israa'il waxaasna hore ayay uga gaashanteen tan la xiriirta waxa jira arabta ku nool koonfurta Lubnaan waxa kamid dad la yiraahdo Druze
dadkaas duruus kale yiraado waxa ay ku kala nool yihiin dhulka falastiiniyiinta xoogga looga haysto iyo Lubnaan Jublaad wuxuu ka mid yahay dadka ku nool Lubnaan hase ahaatee kuwa ku nool Falastiin waxa ay ka tirsan yihiin ciidamada waxa ay haystaan dhalashada Israa'iil waxa ay u adeegaan hay'adaha kala duwan ee dawladda ay ka mid tahay ciidanka sirta gudaha Shinbad ciidanka sirta ee dibadda ee Mossad waxa sidoo kale ay afhayeen u yihiin af Carabi ku hadla ee dadka Israa'iil waxana ay yihiin marka la fiiriyo qoomiyadaha Carabta ee dadka kaliya ee Israa'iil la shaqaysta inta marka la yiraahdo Israa'iil ayaa marka wax isku dayaysa in Lubnaaniinta Lubnaan gudaheeda inay fidna ka dhex abuurto waxa ay hadda ka hor u soo jeedisay dadka ku nool Lubnaan oo degan xuduudka agtiisa in ay siiso dhalashada Israa'iil si ay dhulkooda u laqdo hase ahaatee waxa hortaagan oo mar walba ka caabiya waddankana markii ay Lubnaan ilaa iyo Beirut markay qabsadeen 1982 kasoo eriyay ururka Hezbollah dagaalkii 2000 oo caan baxay iyo dagaalkii 2006 oo loo yaqaan dagaalkii 73 maalmood ayaa Israa'iil ku jabtay hadda Israa'iil dagaalka uu xaydxaydanayso Mareykanka ayuu ku maqnaa Netanyahu waxa ay si gaar ah isu yiraahdeen lama yaqaano laakiin dagaal haddii ay Israa'iil la gasho Hezbollah waxa la hubaa inuu xanuun badan gaarayo dagaalkaasi ma noqon doono dagaal ay Israa'iil wax badan ka soo hoyiso waxa ilaha la socda arrimaha militariga ay sheegayaan in kaabayaasha ay ka mid yihiin dekedaha eerboorada goobaha korontada laga dhaliyo xeryaha militariga waddanka oo dhan in ay burburin karto dhowaan sawir ay ururka Hezbollah shaaciyeen ayaa diyaarad aan dowli ahayn oo xogta ururisa hudud lagu yiraahdo ayaa waxay soo duubtay sawirro xasaasi ah oo mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee militariga Israa'iil gaar ahaan kuwa ciidanka cirka ayaa loo daawaday sidii jid camal marka Israa'iil bootada iyo handadaada ay wado wixii kasoo naasacdaada arkayna laakiin hore ayaa Sheikh Xasan Nasrallah u sheegay haday dagaalka dardar geliyaan in Hezbollah ay dardar gelinayso diyaarna u yihiin waa gartay iminka waxaa soo dhacay war sheegaya banaanbax ballaaran inuu ka soconayo kadinka hore ee wasaaradda gaashaandhig ee Israa'iil waxaana la sheegay dadku inay dalbanayaan si degdeg ah heshiis in loo gaaro xabad joojina iyo in la isdhaafsado maxaabiista waa gartay isla wararka soo dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah deegaano ku yaal dhanka marinka Qasa gaar ahaan bartamaha Nusrat ayaa waxaa la sheegay xilligan in dab xoogno ka baxayo guriyo ku yaal halkaas kadib markii Israa'iil duqeyma ay la baxsatay waa gartay dagaalkan aan ku soconno haddii Israa'iil ay ka bixi la'dahay Qasa oo warkani maanta baxay ay ku jirtay Iran oo leh Israa'iil haddii ay isku daydo inay ku weerarto Lubnaan dagaal ballaaran waxay ku geli doontaa dhiiqo kale ma tani ma waxay noqonaysaa ismiidaamin miyay noqon kartaa Israa'iil ku noqonaysaa mise laga yaabaa arrintan inay tahay qorshe ballaaran oo la doonayo si uu dagaalka inay ku soo gasho Iran waa adag tahay Iran inay dagaalka soo gasho sababtoo ah Hezbollah Hamas ayaa Israa'iil ka baxsan laadahay oo markii 7 Oktoobar dagaalku u dhacay Hamas waxay ku dhawaaqeen in dagaalka ayay ku filan yihiin ururada kale oo dhan gadaal ayay ka kaabayaan maahane Hamas ayaa loo cabsiinayay ama loo bajinayay Israa'iil Israa'iilna hadda waxaa muuqata inay aad u nugushahay tan kale oo ah Hamas oo kale maaha ururka Hezbollah Israa'iil markay ku hanjabeyso Israa'iil markay ku hanjabeyso waxaan weerarayaa Hezbollah Hezbollah igu soo orod maaha waxa weeye jabhadaha aan dowliga ahayn ama ururada aan dowliga ahayn waxa weeye ururka ugu xoogga badan weeye dowlado gobolka ku nool oo bariga dhexe oo carab ah oo xoolo haysta ayay ku awood badan tahay intaa marka la yiraahdo Israa'iil dagaal ma gelin karto Iran
ayada nafteeda haligaysa haday u tagto Hezbollah haday u tagtana horo u sheegay inay joogan dagaalyahan ka yimid jihooyinka kala duwan ee ka mid ah Iraq xoojinta qaar hata Iraniyiin ayaa la sheegay oo mutadawiciina waxa kale oo jooga laba jabhadood oo kuwa Falastiiniinta ah oo sidoo kale sidii dowlad kooran daawadayaasha u sheegnay hatta dagaalyahan ka qortay xariiqaha qaxootiga ay Falastiiniyiintu ku jiraan waddanka Lubnaan ilaa iyo kontan kun dad ka badan ayay qorteen dagaalkaasi muxuu noqonayaa marka dagaal sahlan ma noqonayo dagaalka caadiga ah ee Israa'iil ay taqaano baabuurteeda dabaabadka iyo qafilan iyo waxaas ma shaqeynayaan waa laga gudbay tan kale oo ayadana Israa'iil ay xusuusantaa waxa weeye muddo 6 sano 7 sano laga joogo haddii Israa'iil la soo gardareysato ayo Sheikh Hassan Nasrallah yiri oo baraha bulshada laga heli karaa in ay qabsanayaan gobolka Jiliil gobolka Jiliilna horaan daawadayaashu ugu sheegay wuxuu kaabiya ku hayaa masaajidka Qudus Hezbollah mar hore u hanqalcaagaysay in ay ku tikan doonaan masaajidkaasi marka waxa weeye Israa'iil waxba salag leh waxa salagna waa arki doonaa haddii cid dagaalka soo galeyso Israa'iil marka la xanuujiyo ay bahar gasho waxa laga yaabaa inuu Mareykanka galo Mareykanka hadduu galo xataa ma muuqato inuu dagaalka soo yaraan doono inuu sii ballaarti mooyaane waa garta waaye dhanka qasa aynu imika eegno hadalkan ka soo yaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov hadal sahlan ma ahan waana xub daawadayaasheena intaas aynu la wadaageyna inagoo ka soo xigeenayna qubarada Israa'iiliinta warbaahinta reer galbeedka xitaa qaar kood oo bilaabay qubarada Carabta iyo dadka Falastiiniyiinta macluumaadka ay bixinayeen in Israa'iil ay ku adag tahay inay ka guuleysto Hamas toban bilood kadib waxaynu haynaa mid ka mid ah quwadaha adduunka ugu weyna oo dhanka sirdoonka iyo xub badan haya oo leh Israa'iil yoolkaasi ma gaari karto ay sheeganayso ee hadafkaasi Hamas baan ka guuleysanayna dabcan waxaan sheegaynaa buu marqaati furay marka maxaa loo fasiran karaa laakiin hadalka Sergey Lavrov ma aha sidii siyaasiyiinta reer galbeedka oo hadallo waxay rabaan idaacadaha ka sheega hadalladiisa oo u miisaaman yihiin oo u qorsheysan yihiin waxaan ogsoonahay Ruushka inuu casimay dhammaan garabyada Falastiiniinta ay tageen Moosko oo ay kulan ku soo yeesheen waxaan kaloo ogsoonahay in Falastiiniinta ay tageen waddanka Shiinaha oo ay kulan ku soo yeesheen oo ay ka soo heshiiyeen inay dowlad wadaag dhistaan oo xataa ay ku jirto dowladda uu madaxda ka yahay Maxamuud Cabaas inta marka la yiraahdo waa weeye Ruushku waxa uu ka mid yahay wadamada ugu xogta badan hadda ka hor general Ruushka ayaa soo xiganay uu leeyahay Israa'iil haddii loo ku gasho dhulka ay maamusho Hamas waa ku dhiiqoobaysaa dhiiqadina dhab ay noqotay waxa kale oo ayadana xusid mudan aan daawadaasha HBN u sheegnay saaxiib dhow oo xabsiga kula jiray jiray oo ay isla koreen abanduulaha ururka Hamas Maxamed Daif saaxiibkiis ayaa warbaahinta u sheegay in muddo dheer ay Falastiiniyiinta ku sugan marinka qasa ay ku taameeyeen in ay helaan agab ku filan oo gacmahooda ay ku sameystaan oo ay cadawgan xaasidka ah naxariista aqoon ay isaga waabiyaan horaantii wuxuu yiri 2023kii shan bilood lix bilood ka hor inta uunan dhicin weerarkii 7 Oktoobar ayaa waxaan gaarnuu yiri isku filnaasho dhinac walba dagaalkani Israa'iil ayada ku hungowday dhinaca Hamas wax kasta oo qorsheysnaayeen waa ogaayeen weerarkaasi inuu horseedi doono axmaqnimo ah in Hamas ku daydo in Israa'iil isku daydo in Hamas cagta mariso haddana waxa caddaatay in cagta marin kareynin ma aha kaliya Ruushka ra'yigan uu hadda soo jeedinayo in arrintan dhib badan tahay ciidanka sirta ee Mareykanka iyo khabiirada ayaa qaba in ay adag tahay in Hamas looga adkaado marinka qasa waxaa kaloo Hamas laftirkeeda afkeeda ku sheegtay intan 10 bilood oo dagaalka socday in ay dad badan qorteen oo dagaalyahanadooda ku soo biiray marka Israa'iil hadalada sheegayso oo ku saabsan Hezbollah iyo Hamas ayada ma cid laga soo xiganayo wararka ku saabsan Hamas iyo sida ay wax yeelayaan iyo marka ay laga hadlayo nabadeynta ilaha warkooda uu sugan yahay oo laga sugeeyo waa Hamas weeye
حزب الله دنكيدان ورك عند لا سوغي وا حزب الله وي اسرائيل iyo dalalka taageeraya ama kuwa qarsoon ama kuwa muuqda wararka ay soo saaraan oo dhan warbaahintii madaxa bannaan ee xaqiiq raadiska waxa kale xadeen sababtoo ah beentooda ayaa badatay waa gartay way maxamed aad baad u baahsantahay daawad yaashu ma haseeyeen intaas ayaan caawa ku soo gabagabeynayna barnaamijkii wararka waxaas inaga xasuuso daawada si aad noola socoto oo hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno hadii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aad anagu xirnaayeen كسبير اينو برامج كحيقه انت كهر رئيسه نبتغلي قرشان كو هيايا هداد قارد داس يوروب يا امريكا كو سوغانتاي يو ميل كاستو دولدا كا جوغتو قويسكاغا يا صحابتادا كو نول دلكا سوماليا لعقتا او غدير ري ماني ترانسفير او كو سهليسا اناد بانكي اكون كودا اي بي اس لعقو غديرتو اما اي كا قادان كران حرمها اي بي اس بانك اي بي اس بانك يا حوالدا ري ماني ترانسفير ايا كو سورتا غليي اناد كغا بخدو باهيدا لعق ديريستا دغدغا اهل كاغا يا صحابتا دا كنول دالكا صوماليا هادا او قدر ريامانا ترانسفير هادا كاقادو اي بي اس بانك فافاهين ديريا كلا حرير تلفونو دا شاشة دا كوقرون دكتركا دريالكا يقرحنتا الكاها اي رمضان دنتال كلينيك هاداي الكاها اغو كابولو لين برمقايا هايو اماي بربورين هاداي ميدا بور لسو بحيان اللين الكاها اغو وا بلعده بارتي قرحينا يسي سو بوقو بلانتا كاقبصو الكاها بلعصو هموغان دكتركا الكاها اي رمضان رمضان دنتال كلينيك ودكتر لايسكو راعي وسمعديسو سرايسو دخاتير اغوني خبرت بله اي كهول قليان ادقياد او بحين ايو حا كميدا الكباريستا يدو عرسك لغو طلالي ايلو والبا يقلينتا الكاها او نوعيك لدوانا او عصريا قرحينتا الكاها راران اي كلافقفق اما دا ديرادي داوينتا سوسكا داوينتا عرسكا بوحينتا الكاها عدينتا الكاها داوينتا يهاجاجينتا الكاها تشابان اي دمان ادقياد الكاها حرونتا وين وحي كتا لا سوق هوسه اي اغاقار كاستانكا بساسكا اي حراور اي هرقيسة قيبتا لباد اي هرقيسانا وكسورجيتكا اورينتال هوتيل دينا عكون فريد قيبتا برعوه وكسورجيتكا حرونتا قود اي تلسوم وحي فافاهيرو هو ديري كلا حرير تلفونو دا شرشد كاقا موضا ماهد كبرشاد شريعة دا اسلامكا اي ابن عباس dareenkii islaamka iyo diinta iyo shariicada halka laga durdurto dadku ma hadiyeen oo ubadkii iyo daweyntu baa dalbadaan had iyo goor waa macadka ibn abbas dhamaan umada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha ee daneenaya barashada culuumta shariicada islaamka qaybaha kala duwan waxa lagu bishaareynayaa in macadka ibn abbas uu soo kordhiyay qayb cusub oo online ah waxana kamid ah culuumta shariicada oo ila lix qayboodo barashada af soomaaliga iyo carabiga quraanka kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba ka saxida carabka ruuxa dhigtay hadda koor higaada carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah iyo culuumta kale ee quraanka wixii faahfaahin oo dheer iyo waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashada kaaga muuqda internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah